guuldarooyin kale oo dagaal ayay wajahayaan maleeshiyada kooxda khawaariijta al-shabaab kadib markii ciidanka xoog dalka soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka uu fadhigoodu yahay deegaanka beer xaano ee koonfurta beledweyne ay fashiliyeen weerar aroornimadii hore saakay maleeshiya ka tirsan kooxda khawaariijta ay ku qaadeen deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay inay jab xoogan gaarsiiyeen maleeshiyada deegaanka soo weerartay. ciidamada macuusliyada ah ee talisyada deegaanka degmada beer xaano degan saaki abaarihii muxuu ahay 2012-ka ayaan waxaan ka war helnay in ay weerar ay ku sugan yihiin talisyada. markaan maqlina waan ka hortagnay, waan fashilannay, waxaana ugu hortagnay qorax dhaca degmada beer xaano. waa fashilannay, gacanaha laga buuxsaday, meydkooda ka tilaabsanay, ilaa waxaan raacdaynaynay muxuu ahay webiga ilaa dhowr. marka ay ka gudbeenay webiga ayaan dib ugu soo laabanay. alxamdulillah, hadda waxaan joognaa talisadaynay oo ku caafimaad qabnaa. waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo dagaalkii saakay dhacay. saakay kooxda argagixisadu waxay weerar ku soo qaadeen webigay ka soo gudbeen. saddex lugood ay isu qaybiyeen iyagoo ujeedkoodu yahay fariisin ciidamadu ku leeyihiin beer xaano inay soo weeraraan. nasiib wanaaga ciidanka wuu ka warhaayay, wuuna ka hortagay. dhabarkay ka jabeen, meyd iyo dhaawac iyagoo wataan webiga dhinaciisa kale u gudbinay. waxaan ku hadlaa afka macuusleyda saakay aanka ah khawaarijiga oo u soo socdo deegaanka beer xaano fadhiisimaha ciidamada. dhaxan ugu hortagnay, waana fashilinay. dagaal aad u kulula meeshaas ka dhacay, dhaawac iyo dhimashaba waa qaateen. anagana idhahay waxaan uguma gaarsiin ilaa webigana waa uguduba tagnay doomankii kasoo gudbeen, waa ka tilaabinay. korneyl maxamuud ibraahim xasan baakaay taliyaha guutada shanaad qaybta 27-aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa sheegay in maleeshiyaadkii ka tirsanaa khawaariijta ee deegaanka soo weeraray cashar xoogan loo dhigay, isla markaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen deegaanka beer xaano oo ku suganahay. hadda saaka waxaa ka dhacay, waxaan aad ugu faraxno sababtoo ah nimanka la yidhaahaa shabaab ama khawaariij muddo 5 bilood ah dagaal ballaaran oo dadka deegaanka iyo ciidanka dowladdaba oo iskaashanaya oo dhinaca ay kula jireen ayaa ka socday. saaka waxaan dhihi karaa isku dayadii ay ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ay ka mid ahayd waxa ay saaka sameeyeen. waan ilaahay mahadiis ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo dib u xoreynta oo iskaashanaya ayaa dharbaaxo lama ilowaan ayaa saaka waajibkii ay lahaayeen siiyey. waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynhayaa ciidanka deegaanka, geesiyaasha ah, iyo ciidanka dowladdaba. waxaan leeyahay waa guul mar kastana inaad cadowga casharada noocan oo kale u dhigtaan. waxaan dhihi karaa guulaha shabaab hadda aan uga xuraynay gobolka Hiiraan qaybta bariga ayay ka mid ahayd guulaha saaka. hadda ugu dambeynta oo saaka la gaaray, annagu xaggeenna wax khasaare ma jiraan. sideennaba dagaalka shabaab lagula jiro waa jihaad. qofka naga dhaawacmana waxa waa si dhaqso uu ku caafimaadaa, keena dhintana waa shahiid. wax khasaare oo saaka weynuna gaaray ma jiraan, laakiin khasaare la gaarsiiyey ayaga sida xaqiiqiyan ah. dhinaca hadda webiga dhinaciisa kale oo ay ka soo tilaabeen saaka oo xala ay ka war heleen ciidamadu inay soo gudbahayaan iyagoo taargetkii ay lahaayeen aan weli gaarinna, intay ka hor tageen ay fashiliyeen dharbaaxo lama ilowaana ay ku gaarsiiyeen deegaankani beer xaano iyo tarajanta iyo baardheere waxay ka mid yihiin deegaanadii muddo laga joogo 5 bilood ka hor laga xulay argagixisada, waxaana deegaanadani si rasmi ah gacanta ugu haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, kuwaasi oo argagixisadii dadku ku amartaaglay jirtay halkani ka saaray. deegaanada ku yaalla jidkan laamiga waxay argagixisada isbaare u tiilay
muddo ka badan 12 sano isla markaana dadka ay ku baadi jireen gibi ahaan ay diideen in ay maraan ganacsiga iyo dadka intaba